واحنا كلنا نقدون وعد ما هيتنتين مع السعاد وسوشو غيني تي مدود صدن صناعة تاسو لغا سوى بلابو كنسا قال بغلي وكوبية استقاشن كي واحنا نقدون سينا شهادو waxaan u kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga iyo sodonkaasa noo ee sida hagar laanta ee daruur walba ugu soo kalaaysay in waxaan xaqan ku gudoonsiina shahaada sharaf macalin farxaan abdullahi ciige oo kamid macalimiinta ka howlgala Soomaaliland kaasoo muddo 72 sanadood ah ee u shaqeynay dadkiisa waxaan ku leenahay gudoon tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaana ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxaana ugu dambeyn kala saari doona xil dheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxa hadda soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Beder waxa iyaguna hadda soo galay ardayda ka socota jaamacadda Armas oo iyaguna ka qayb galay tartanka waxa imika soo galay goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan subax wanaagsan waa maalin kale oo aad u qiimo badan oo aynu soo kalahnay in aynu bulshadeena u adeegno waa tartankii adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland oo ay maalgeliyeen banka caalamiga ah Premier Bank waxa aan filayaa idinka Ilaahay inuu noqon doono tartan xiiso badan intaanan bilaabin waxaan rabaa halkan waxaan ku hayaa mashaariicdii inaan idii weydiiyo dareenkiina iyo maxafilaysan ku soo dhawaada waan doonahay magacaygu waa Maxamed waxa xagga nigu helinayaa dalqays aan marwa oo ka tirsan teamkayga kuwaasoo ka socda jaamacadda Armas waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno tartanka adeega bulshada oo qabanaya Premier Bank waan u doonahay aad baad maasan tahay magacaygu waa Cabdi Jaamac waxa igu helinayo igula jiray kooxda Naciima iyo Muhiim Naciima Cabdiraxmaan iyo Muhiim aad bayaan ugu faraxsanahay anagoo ka socna jaamacadda Beder inaan ku qayb galno tartanka arrimaha bulshada ee u maalgelinayo bangiga Premier Bank. Aad iyo aad baa maasantihiin. Halkan waxaan ku hayaa laba mashruuc oo saaka aad ku hawlgelisaan. Maxafilaysaan? Wax khayr badan insha Allah. Khayr bil rusheena insha Allah. Waa yahay waxa aan ku horeysiin doonaa kooxda Armas 2 oo mashruucooda marka hore la wareegi doona kadibna waxa ku xigi doona Bahda Beder iyaguna la wareegi doona. Adfuraysan isinka uu qabta wixii idin ka soo baxay bulshada la wadaaga anoo ka socona jaamacadda Armas waxaan soo kala kulanay oo qaadanay la siiyay maamus oo ka farxi macalin soo saaray jiilal badan oo bulshadiisa wax taray anagoo ah kooxda ka socota jaamacadda Beder kiiskaanu helay maanta ay tahay inaanu xalinay waxaan noqon doonaa maamus oo ka farxi macalin soo saaray jiilal fara badan oo bulshadiisa wax taray aad iyo aad baa u mahadsantihiin guuliyo gobonimaan idiin rajaynaya waxaa tartamayaasha loo sheegay inay maamuusaan oo ay ka farxiyaan macalin soo saaray jiilal fara badan oo bulshadiisa wax taray waxaana hadda ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorsheyn lahaayeen waxa ku weyn qabna horta waxa weyn magacaytiin kala baxna seen isku raacnay bade waxaan la baxnaa taageero oo kaas magacaynu cidda doos qabtaa may taageero maadaama aynu dad un caawinayno ama maamuusayno oo maxaa la dhahaa kiiskan yahay macalin taageero ku raacay ma ku raacdaa kale maadaama macalin la maamuusay ay tahay qof waxaynu soo baray muddo badan inaynu sharafino waxayna wanaagsan inaan magac taageerana baxno soo agree kiiskeenii kulay weynu qaadanay kiiskan loo dhiibinaa waa kiis maamusid macalima macalin jiilal badan iyo facaya badan soo shaqeeyay oo maamuuso si wax lay noogu baahan yahay intaa ka hor inaynu magac la baxno waxaad u aragtaa inuu magac la baxno
حلو مقع حريقنا كل مقعي بدنا إنه صباح يا ويتران سيدا هي الشعب هي بالشوكلة كورة سيدرك تعلم أما دينو كردقنا سماوذي أوكالي أما سماوذي أما مسكين كالكال أوكالي محايد لا تقدمك إنه كردقنا مقع سماوذي إن شاء الله ودي سنين أما يقول عصد ها ها سحويا سماوذي سقاكا قابل waxaan gudoonaa inaan hadana saddex doorano gudoomiye inoo hadla wax kasta ma team leader soo leeyqayna ka yeelan ka dhigna anigu waxaan oran lahaa laga dhigo inanka kaliye inagu dhex jira maxamed maadaama isagu leader ka noqon karo anuu isagaan dooray aduguna si weyn baan kugu raacay saxwiyad isku raacayna daba kan qosha ma jirto gudoomiye aad u aragtaa inaan kadiyo gudoomiye waxaan ka dhigaynaa muhiim iyaduna laakiin ra'yigeedu way weydiinaynaa sax taas uu leeyahay laakiin aad fataax bay mideysanaynaa gudoomiye sax way sidaas aynu ku hawlgali doonaa insha allah waxaan qodobkan istixaadeen ka hadlaynaa waxa weeye sidee horta kiiskan maamus geli noo dhiibay sidee aynu waxaanu ka bilaan garaysan karnaa marka qorsheysan leeyahay inuu sharaf lahayn macallin jilal badan soo saaray oo aynu maamulsan waxaan rajaynaynaa insha Allah in hawsheena sidoo wanaagsan aynu u qabanno waxaan isku dayaynaa horta markasta in kiiskeenu sidoo u yahay aynu waxa heeday u abaabulna waa markasta waqtiguna inaga soo yaraanayo sidoo kale hal ray hal dardaaran bay ina siinaya ka aasateen ahaan وتي قاعده هيد لو اورن جري من عاش لنفسه مات وحيدا ومن عاش لغيره مات لنفسه قفكي كلغي سنولادا كلغي بودنتا قفكي اسكو داي انو داتا كلا نولادا انا شهيدنمو كودنتا ماركا هلكاس ان هيغتا ان شاء الله وحي رجينينا انو كيس كا سيده اوغو هبون كسوبو صح خوشه ان هلو كبلابنا انينو قلب بعدي قوبكي معلمكا ndiraadino fara u qalma kiis kale loo dhigay way adag tahay macallin in badan shaqeynayo horta oo maxay heeday jiilal badan soo saaray oo maxaa la dhahdaayay ah macallinka ugu wanaagsanaa sidan ku helnaa way adag tahay waqtigan haysan anagu kooban yahay sidaa darted waxa rajaynaynaa inuu ilaahay maxaa la dhahdaayay waqtigeena isku beego falanqayn iyo dood dheer kadib tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u galayaan waxaana hadda ay u anbabaxayaan sida ay u qaban lahaayeen hawsha loo diray hadda kooxda ka socotay jaamacadda Bader ayaa raadinaya macallinkii ku habboonaa ee adeega ay u qaban lahaayeen waxaana baadigoob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen waxa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Armas ويغونا رادين ايا معالين كي كو هبونا ايادة غايو قبان لهايين ترتمياشا كسعودي جامعات دي بيدر ايا ايغو هلاي معالين كي اي هوشو قبان لهايين سيدو كلا ترتمياشا كسعودي جامعات دا ارمس ايا ايغونا هلاي معالين كي اي هوشو قبان لهايين anagoo ah gruubka labaad ee jaamacadda Bader ee u tartamaya tartanka arimaha bulshada ee uu maalgelinayo bangiga Premier Bank waxaanu ku guuleysanay inaanu helno qofkii u qalmayay in la maamuso oo loo mahadceliyo qofka ugu qalmay ee aanu isniri waa uu yahay qofka ugu qalmayay ee ugu wanaagsan ee ah macallin soo shaqeynayay muddo ka badan 30 sano soo shaqeynayay ilaa laga soo bilaabo 1990kii waa macallin Suad سعاد عبد الرحمن حاجي سقو برنامج كن لو دري مانت وها ان ان سو ماسنو ان معلمين تو ودان كا هول غشا كو سو سو ساري اما وخبري جيلل بدن او الا ان جيلل بدن او استو جوغي الا ان مده معلم سوها امركن سو ورغني اسكول بدن سو مرني وحان اخر كلا كلمناي معلم فرحان عبد الله عيغه او كا هول غلا اسكول كوسه دخي احمد غوري markani tartamayaasha ka socda jaamacadda Bader ayaa bilaabay sidii ay u maamusi lahaayeen isla markaasina adeega bulsho ee ay wadaan ay ugu qaban lahaayeen macallinkani geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Armas ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawlahoodii
وايو اديغان معالين كاني جيلا شفرها بدن وح سو براي وحانو غودونسين دونا ماموس اد aanu filayno in aanu qiimaheega waxba aanu uga dhigmin balse in yar oo mahadnaq kaliya tawayaan waxaanu hubnaa inay tahay qofka ugu mudan ee ay tahay la maamuso maadaama 3 sano qarankayga uu soo shaqeynaysey jiilal faa'iyo faa'iyo fara badan na ay soo saartay dad fara badan oo wax noqdayna ayadu wax bartay waxaanu hooyo ka doonayna macallin Saad inaad naga gudoonto wa qadar dahaba oo aanu kugu tala galnay oo aanu kuleenahay aad ayaad ugu mahadsan tahay adeega bulshada aad u qabaneysay waan iniga aqbalay weenad ku mahadsan tihiin ilaahayna waxa ka rajaynaa kuu ku faa'iisa intaas iyo ku ka badan ba taayo aad baad mahadsan tahay muddo badan baad wax soo dhigaysay in yar inaad si yar u gudmada noogu sheegto sodankaas sanay aad soo dhigaysay aad dadka iyo qaranka aad u shaqeynaysay dub ha adey baan la soo kulmay ku wanaagsan ku xun cid walba la isla kulma intaba uu dul baan ku qaatay oo ku soo baxay way wada faa'iideysa ku ayay ku ka waaweyn baan wax soo baray kulka alxamdulillaah saasanahay waxaanu kugu doonsiinaa shahaado waxaanu kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga iyo 30 sano ee sida hagar la'aanta ee aroor walba ugu soo kalahaysay waxa kaloo loo sheegay aroorta qofka ugu horeeyay maada dugsiga inaatay waxaanu ilaahay ka baryaynaa in abaalkaagu janno muugaynaya in ilaahay abaalkaaga janno ka dhigo waa macallimad muddo badan wax ka soo dhigaysay iskuulkan arday anagana nalaale kuwa naga si weyn wax u dhigaysay oo in badan baraka ahayd Soomaaliland gaar ahaan iskuulkan gacma dheere والله سعاد وحن كنت ما مكراون مع ماموده دكسي صوبتها مدد انت عليك مكا كدغيسي عيد كلو او لا جيل اه او ما انت اسكول كي جوقتا وانا جيرين انا كان انو نحاي دي مع ارديدي واخ كبرتي مامو سعاد وحنا دينك مره بعد يمر صدحات بين دينك مهد علينيا سيده قروح بدن لي ادو سو ماموستين مام سعاد بسم الله الرحمن الرحيم انا غا اور كتاغيرو اي كسوانا جامعه دارمس waxaan xaqan ku gudoonsiinna shahaado sharaf ama shahaado maamuses kulba sidoo loo yaqaan macallin Farxaan Cabdullaahi Ciige oo kamid ah macallimiinta ka howlgala Soomaaliland kaasoo muddo 27 sanadood ah u shaqeynayay dadkiisa oo xooggiisa iyo meelkiisa ugu ugu sadaqeynayay wadankiisa waxaan ku leenahay gudoon waad mahadsantiin dalinyaradan waan ku dhahay armis ka socota aad baan ugu mahadnaqayaa waanan idin salaamayaa waanan idinka gudoomiyay shahaadadan anagu ah kooxdii labaad ee ka socota jaamacadda Badar oo magacyadeedu ay kala yihiin Cabdiftaax Jaamac Naciima iyo Mihim waxaanu soo gabagabeynay tartankii arimaha bulshada oo aanu xilligi loogu talagalay oo aanu ku soo gabagabeynay tartankayaga oo aanu ku tartamaynay maamuusida macallin soo saaray jiilal fara badan oo muddo soo shaqeynayay oo faa'iido fara badan wax baray waxaanu ugu dambeyntii helay macallin Saad Cabdiraxmaan Haaji Nuur oo kamid ah macallimiinta dhiga dugsiga gacma dheere ee hoose dhexe macallin Saad oo soo shaqeynayay muddo 30 sano ah taasoo laga soo bilaabo 1990kii iyadoo dugsiga macallimiintii lagu bilaabay ahayd goor uu dugsigu burbursanaa oo lagu dhigan jiray geed hoosti waxa ay aanu markii aanu eegnay kategoriyo fara badan oo ay ka mid yihiin inay tahay qofka soo shaqeynayay muddada intaa la eegay 30 sano sidoo kale ah qof daa oo daadeedu ay imaka aad u sii weynatay sidoo kale ah qof ay ka go'an tahay in shaqada ay haysay macallimadu oo jecel oo ay ka go'an tahay inay soo saarto facac iyo facyo kala fara badan oo bulshada wax tara waxa ay markii aanu booqanay dugsigu ay dhamaan ka mahad sheegteen inay tahay macallinka ugu wanaagsan ilaa hadda oo ay dhigaysay 30 sano haddana ay tahay macallinka ugu hor imaada ee iskuulka qofka ugu horeeyay imaada iyadoo ay ah qof ay ka go'an tahay inay soo saarto jiil wax bartay oo barbaarsan ugu horreyntii waxaan isku daynay inaanu tiraadino waxaanu macallinka ku maamuusno oo u qalma walow maamuuskaygu uu yahay wax kooban balse waxaanu ugu mahadnaqno waxaanu ju dhiiban ugu soo dhacday in waxa ugu
دور كوين ee aanu ku maamusi karna macallimada inuu yahay inaanu siirin inaanu aanu siino dahab kaaso ah wax u qalma amba wax u dhigma dadaalkii ay qabaneysay ee inta ka dib waxaan isku daynay in aanu raadino waxyaabo kale oo hadiyad ah oo ka farxin kara taaso hadiyad ah waxaanu u sheegney in هذه نسيني أنا هين كوا بقول كي بقول وضع أبل كي جو ذا كفينيا بس كلي أتا أنا مهندق أنا وقولني بد وين نقول قدونتي سواء أحسن أو ينو سود ويسي لما هذه دي نسيني يو سدوا كلام معموس كي ذهب كها أنا قدونسيني وين نقول قدونتي بس رو عايز نروح أو كسر دم هذا سو جولة وحنا نفلينا إن قفكي أنا طارني وها قفكي أقومنا إلا سين كرلا ما دامو معلمة داسي أي تاي معلمة دأوين وسط السنة شو شغيني سي واحد شري عقبضو نسوي وش هاي أنت أنا كوتشيني إن أنا هلو قفكي متيسن متيستي أي هاي إلا قدوسية ما موسك أقومضن عقبضة أنا أقوين إن هاي استنى وحاي هاي إن أنا هلو قفكي أقومضنا laga soo bilaabo ilaa 8:00 subaxnimo ilaa hadda oo ay tahay 6:00 habeenimo waxaanu raadinaynay qofka ugu mudan waxa intaas oo dhan naga qaatayna waxa waha kategoriyada aanu kala dhiganay oo aanu ku kala xulaynay macallimiinta aanu aragnay anagoo la kulanay macallimiin dhowr ah in aanu si kala xulano qofkii ugu mudnaana waxa uu noqday macallimad Sucaad Cabdiraxmaan Haaji sababta uu uga mudaysatay macallimad Sucaad Cabdiraxmaan Haaji macallimiinta kale ee aanu la kulanay maanta waxa weeyaan inay tahay markii hore hooyo barbaarin lagu ogyahay sidoo kale inay tahay qof ruux dumar ah oo facay soo saartay aanu la mid ahayn macallimiinta kale sababtoo ah iyadu waxa ay dheer tahay naxariis iyo barbaarin iyo daryeel iyo danayn iyo dhibirsanaan fara badan maadaama ay tahay qof hooyo oo dumar ah sababta aanu ku xulanayna waa taa iyo in 30 sano ay qof kasta oo ay wax u dhigtay kaliya taana wax u dhiginay ay soo barbaarisay oo akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa iyo edabtiisa iyo anshaxa uu bulshada la dhexgalayo ay hagaajisay anagoo ah tiimkii labaad ee ka socday jaamacadda Armas kana qayb galay tartankii uu qabanayay Premium Bank marka mashruuca hadaan idin sheegno number 1 wuxuu ahaa inaanu macallin jiilal badan soo saaray ama dad badan soo saaray oo soo hirgeliya waxbarashadooda inaanu ku maamusno sharafno ma garanaysaa u mahadnaqno dadaalkii noogu jiray intaas oo sano marka waxaanu deesku daynaa inaan hawshii hawl galo planning-kii sidii hawshitan aanu qaban lahayn aan qorsheheeda degno markaan qorsheheeda degnay waxaan isku daynaa inaan door school aanu booqano aanu assessment-iga aan ku ballaarino ma garanaysaa marka doorka school aan booqano ugu yaraan waxaan booqanay shan school shanti schoolna waxaan ka booqanay mid kasta waxaan ka wareysanay door qof adigu ugu yaraan totalka hadaynu soo koobno 10 macallin ayaan wareysanay 10kii macallin ayaanu mid kala soo dhexbaxnay kii aanu senior perfect candidate idin yahay ama isaga mutaysta mashruuca in loo hubiyo oo la maamuso marka macallinka markaan soo baxnay xaalkiisa baan wareysanay isagii baan interview ka qaadnay assessment baan u bilownay marka assessment-iga after assessment-iga waxaan soo baxday macallinkani inuu adigu 3 sano wax ku dhaw wax barayay dad badan wax soo baray dad laga yaabo in maanta xil u hayaan wadanka inuu wax soo baray marka waxaan isku daynay inaan hawshiisa guda galo hawshiisana waxaan ka bilownay in aanu wareysanaan ku niraahno maxaa income-ku xagabu ka soo marka wuxuu noo sheegay in dakhliga iskuulka u soo gala inuu dukaan yar u raacsan yahay laakiin dukaanka inuu meel sare gaarsin kari waayay oo wax yar ku bilowday marka waxaan isna riday ganacsigiisaas u xoojiya maadaama dukaan xaafadeed u ahaa xaafadeedkana aan laga maarmin oo de wax uga soo gali karo dheeraada waxaan hortagan tagnay xaafadiisi dukaankii baan soo eegnay meeshii baan iska soo eegnay dukaanka wax kasta u baahan yahay iyagu wax kasta u baahan yihiin markaan inta soo qoranay soo list gareynay ayaan suuqii tagnay suuqii markaan tagnay waxaan soo iibinay dukaanku wuxuu u baahnaa alaabihii yaryar bagaashkii wax kasta waxaan soo iibinay kale raashinkoodii ay isku dabar lahaayeen oo ka gaara waxaan kaloo u soo iibinay khudradii
دكان کو باهنا خودارتیو کلا وی ایبنیان مکا خود را دینوانوسو ایبنی این تا مرکانوسو ایبنی و حن کلا اصلا در کل ماموس به ارن که هیلو که ادو وح کست وانو دم استن معنی که ناسیف عن ماموس نه هاوشی سین وان کوره چنین دکان کی وانوسو دم استن نیش هادو دیوانو سین ناسیف عن بونو قدومی وانو نام حنقی و حن کلا گانسنه اینان بگش که اقدار نه راشین کی ربادان تای کودافی لحاین مرکا راشین کل فتی سین وانو فعنو د وانوسو ایبنی سگنا وحادة مدشو قد عاية ترتن في سوق لأي مدح برنامج كترتن كادي قبل شده وحاسدو أوكرية قل هاد سوق لأي حبناها قد دا قرصور كبرنامج كترتن كادي قبل شده بالمركنا إنو كلا برانا وحبناها هاقا إيا برنامج كادي قبل شده حمس عمر كوچوغو آده اسمها ترتن كاده قبل شده يچام عده سوماري لان حمس واسه مفلكش قيل ايي اده قبل شده مدكا بدن لبيه طبان سانو وبره وحكر ديگه چام عده دالكا غارهان كوليه ده علمي قاده قبل شده وقره قبو قرده يرده شو لغا قره حالده قبل شده احمد نور موسي وقويان كو تخصوصي علمي قاده قبل شده كانت دياريه شهادوي كالدوان وامید کمی داشتی آشی یه ورمود کی هره اکولیت ده علمی گاده قبول شده ای چه معده هرگیس و اساسه یه قدومیه چه معده مندل ای مقاله هرگیس شیخ حمزه حبیب حسین وامید کمی دار علوم دستور مالیان و حکر دیگر مساجد ده هرگیس و توابره یا قویه هم بحیه توابره لحیر اسلام کیر دقاره و قرآن قبول قبول مشروع یه مشروع وكاد يسامينتا يهير جلينتا فكرة دقان عسيق وميرا دالا فواد عمر يري واسما فالي يفنان عان وكشاقي يا ادي قبل شادا إن كبادان تدبسانو واساسها يهو قاميه اوروكا سما فالكا يفواد فونديشن وكاول غالا دالكا يقار كميدا دالكا عالمكا يسو مالدو اي دكتو وحاد اللو يري ترتمياشا لباكو حود وحنا قدي دواي سؤال كوي الدين دونا وحيابها يسوق بته. مركز محاربين أنا يارا لبلا كوحد. بدر يونيفرسيتي جروب 2 يا أرمس جروب 2 إلى سودوية. لبلا كوحد بدر يا أرمس مركز هرس سودوية ذا مركز لبعض وحكم ده هاي الجروب بذا سدا سمنو ترتمي هي. لبها بلودي ويل يا لبها بلودي ويل سدا كله. لبدن کوچولو حیک کدوم نه؟ اند مان کوچی هی ترتمی شقاد لود ری عاون میهاین شقاد ماموسی دب لود ری و حال لود ری این ماموسان ای کرامیان میت کمی داده گیاش بولشو و حال لود ری این هلان معلن بولشه دیسو ادیگی مدت در سه ساری چیل بدن اسلچیر کاس نه ای ماموسان و ای کرامیان ادیا دو مسنتیین لبدن نکوچولو با شقاد وین با قبتن ماموس كمعلن كام ماموستين وحي إنه سؤاله إنه قلي دونا مركوجه الرئيسة وحنكون بلعب دونا معلن أحمد نور موسى سعوده معلن سو معصن تاي السلام عليكم عين تعالوا ناكسن بقابتين سيدا حمص الشاقي وهران واحد دوني يا عين الشغل مرك كحلي هاي ولا وده عارت الشغل يعني لك البوبين قال يعني الشغل يسكو كوبين وأنا أخبرش أقف كست واحد دوني وكفاية ديست. فاسوا هيك تلو. تلو هذا سؤال شيء ذكوا بعد. متكينا ميكب هاي سكول كن. لبدن سكول كعمر ديري يوين. أحمد قري. قف كب هاي سكول. نحن ماشي مري ميكشرا قف كب هاي سكول كن معنك هذا لقو معمس. إذا كم قف ميكشرا سكول كم. مايا قف دكتي كم ميكشرا سكول كيا. وراو قصاب هاي. ها كم ميكشرو. محامر كا كينين. إن سكول كدورتان. قال كست والله لبدن سكول كا قاتن. مرکز معلم که آنود اسکول هن. اسکول هن. دیگه آدم معلم هن داده که. اسکول که صوب تان دور نرتو حبیب و اسکول کو حافظه حکیه لعکاره. اما احمد دگه اسکول کن واحد چار لعه ادیبی لعکاره. کاسو ای دگی دستی نبوده که نهایت آن اینکم کود دانو سرین نما طبقات ده سال گذشته. سو مرکا تو کلی معلمین تا کش که هول گلی چری اما حاضر کم با که هول گلی این ده معلمين عن وح لقيا بمشهرود كده عن حتى عن الدولدو sometimes أي كلاسور هيك تو أما وح كنا على هين so ريسن كنا قدرنا واحد أرتينو ودو يهاي سكولكو ما لا يدبي أو تذكر قارك يستقيم ده خلاص تاني
imisa iskuul baad tagtay markaa waxaan tagnay shan iskuul iyadan si guud dugsiga aanu macalinka ka maamusnay waxa weeyaan horta dugsiyo dhowr ah ayaanu marnay sababta aanu ku sii dooranayna waxay ahaayeen dugsiyadan aanu dooranay waa dugsiyo hoose dhexe oo dowliga waxaanu inta badan muhiimadda saarinaa oo criteria-da aanu xulanay ka waanu aanu ku duuleynay ahayd inaanu booqano dugsiyo hoose dhexe sababtuna ay ahayd way ka fac weyn yihiin amba way ka waqti badan yihiin inta ay jireen marka dalkeena la eego dugsiyada dowliga ee hoose dhexe dugsiyada kale si gaarana macluumaadka waxaanu ku sii dooranay criteria-da aanu dhiganay waxaa ka mid ahaa qof ugu weynaa in qofku 20 sano soo shaqeynayay in uu yahay dugsi dowliga in qofku yahay qof ilaa hadda shaqeeya balse wixii oo dhanba waxay noqotay qofka buuxiyey welibana ka batay maadaama ay ahayd macalin soo shaqeynayay ilaa 1990-kii ilaa haddana shaqeeya ilaa haddana ah qofka ugu mudan ee iskuulka jooga ee xilliga ugu horreeya yimaada sidoo kalena ah qof facyo badan soo saaray oo dad badan waxu dhigay barbaariyina sababtan macalinku dooranay wuxuu horta macalinku inuu ka mid ahaa macalimiintii ugu muddada dheereed iskuulka joogtay oo 7-8 sanadood oo weliba noo soo sheegay 20-kii sanadood u dambeysay inuu iskuulka ka howlgeli jiray sababahan ku sii dooranay waxaa ka mid ah iskuulka laftirkiisa dhowr macalin oo kale aan ka wareysanay oo ilaa aduwa isku ay jihiin macalinkuna wuxuu jiraa 60 sababtan ku sii dooranay waxay ahayd in oo macalinkan uu markaan assessment-kaygan macalinkii sii wareysanay waxaa noo soo baxday in labada fanabril tigooda ay ka sarreeya macalinkan aan dooranay inuu macalimiinta kale ka sarreeyo laakiin macalin marka laga hadlay saameyntiisu waa inuu cid soo saaro maaha inuu muddo iskuul ka shaqeynayay macalinku 4 sano soo joogi karaa saameyntiisuna waa yaraan kartaa marka labadiin waxa leedahay muddadu joogun baa qiimeysa laakiin wixii maxsuulkii uu soo saaray intaasoo arday buu soo saaro anfacday intaasoo wax buu sameeyey intaasoo iskuul buu dhisay intaasoo meelood buu wax ka baray maydan qaadan waxa qaadateen qura inta sano uu shaqeynayay ee iskuulku shaqeynayay waa faallo guud laakiin waxay macalin saameyn sameeyey inaa maamustaan annagu haddaan ku horeyno su-aasha ahayd maxay ahaydee u sheegi weydeen macalinka maadaama oo laydin dhahay jiilal badan inuu soo saaray baa muhiim ahayd kolley horta waxaan raadinayna xugbaheed macalinka aan raadinaynina macalin aan aqoon u lahayn mau hayn sidaa darteed macalinku iyo maamuluhuba waxay noo sheegeen inuu yahay welibana ay soo saareen macalimiin dad wasiiro ah sidaa darteed maadaama dad wasiiro ah oo dowladda u shaqeeya ay soo saartay waxaa halkan ooga caddaatay inay jiilal badan soo saartay inuu iskuulka in badan joogay waxaanu ku qiimeynay inuu soo saaray dad badan oo siduu isagu noo sheegay yidhaahday waa dad xildhibaan ah dowladda xil ka haya bulshadoodana horumar gaadhsiiyey marka taasna waanu ku qiimeynay su-aashayda waxbaa iga yar horeeya aniga waxaan u mahadnaqayaa macalimadayda sucaad cabdiraxmaan xaaji nuur aniga macalin ahay markaa loo socday markaa way ka jawaabeen su-aashii macalinka waa la helaa umalaynayaa mar haddii inteena halkan fadhidaba ay qaar ka mid a de macalimadu ahayd markaa waan salaamayaa macalimadda insha allah aadna waan ugu ducaynayaa su-aasha anigu idweydiinayaa waxa weeyaan baadhitaanka xagaad ka bilowdeen maidinku baa sheekaystay oo yidhi iskuulkaynu weerarnaa mise wasaarad baad ka bilowdeen mise meelaha ay isugu yimaadaan communityga waxbarashadu baad ka bilowdeen intaas baan idweydiinayaa anigu waxyaabaanu ku qiimeynayna waxay ahayd maanta macalin kastaa dee uu soo saaraa jiilal badan oo bulshada wax ka sameeya laakiinse waxaan nidhiyaa maamuus badan haddii la eego private iyo dowlina macalimiinta jiilalka badan ama dadka bulshada saameynta kula soo saara waa dowli sidoo kale taasoo keliyata kuma aanaan qiimeyn yaynu ka farxin karna macalin kasta waa laga farxin karaa laakiin waxaanu eegnay inuu macalinkan yacni macalimiinta dowladii private-ka ay kuwa dowligii ka vulnerable badan yihiin kuwa private-ka waayo private-ka waxaa la qaadaa ardayda bisha waxaa laga qaadaa dee lacag badan xagga kuwa dowladda ama shilin laga qaada ama aan laga qaadin marnaba mararka qaar lacag oo dowladda ay wax ka sugaan marka waxaan nidhi maamuus iyo farxad iyo sharaf intaba isugu dara macalimiinta dowliga qiimeynta ku sameynay waxay ahayd waxaanu ka bilownay inaanu tegno dugsiyada dowliga ah ee hoose dhexe marka iyaga ayay taallaa xogta rasmiga ah aynu heli karno wasaarad maana aan tegin balse iskuullada oo ah halka oo dadku ay ka shaqeeyaan ayaanu toos u abaarnay markan ku dida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku sameynaya tartamayaasha labada kooxood isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay kolay waxaan nahay dee dad
bulsho wax u qabtay magaranaysa marka meesha guuldar ma taalo marka kulli qof baan noloshiisa change ku sameeyna magaranaysa oo daanu caawinay at least one day na haatay inuu farxad dareemo inuu isoo arko inuu samada maray magaranaysa taasina wax loo dhigan jiray marka guuldar meesha ma taalo anigu waan guuleysanay internal ahaan een hadii teamka ay guuleystaan hadee keep going shaqada halka ka wada hadaan anigu guuleysanay hadee anaga laftaga keep going kulli anaga experience faa'iidney baan oran karnaa marka meesha guuldar ma taalo hadee igu kiiska loo diray ku soo baxayna waan hambalyeynayna hadaan anagu ku soo baxnayna nafteyda isku hambalyeynayna waa maasantin hawshu way fudaydsanow mar hadda aad in halkaasii istaagteen way fiican tahay qolada hawshu si wada sunbay markaan ku soo saarayna nambaradii markaan isku geenay bader kooxda bader waxay heleen 29 halka kooxda armas ayaguna macallinka maamusi ay heleen 79 wax badan la isma dheera wax badan la isma dheera wax badan la isma dheera mas'uuliyad baa la is dheeri kooxda armas hawsha bay si wadayaan oo mas'uuliyadii culayskii saarnaa bay si wadayaan halka idinku hawsha oo qabateenna de khayrkeedana waa leedeen hawshan waa si wadaysan insha Allah marka aan balyo armas premier wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyay premier bank waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay adeegsiga premier wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon account ku lahayn Premier Bank. Hadii aad ku leedahay account-kaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxay ku bixin kartaa wallet-kooda kharashaadka waxbarashada ha ahaatay iskuul ama jaamacad. waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercard-kaaga ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp-kaaga iyo email-kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.